fadlan sii faafi muuqaalka si uu u gaaro saaxiibo badan mahadsanid. daadadka iyo fatahaadaha xooggan ee ka dhashay roobabka ka da'aya gobolada Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayaa xaalad cakiran ka abuuray deegaanada Jubbaland. roobabka ayaa dhaliyay in daadad ku soo rogmadaan deegaanada qaarkood, halka webiga Jubba uu isna fatahaado ka geysanayo degmooyinka iyo deegaanada uu maro. daadadka iyo fatahaadaha ayaa sababay in ka badan 200,000 oo qof inay ka barakacaan guryahooda, iyadoo ilaa 20 qof ay ku dhinteen, halka burbur hantiyadeedna ay geysteen. fatahaadaha ayaa burburiyay buundooyinkii degmooyinka Baardheere iyo Buurdhuubo, halka ay halis ugu jiraan inay go'aan buundooyinka Luuq, Bu'aale iyo Kamasuuma. sidoo kale fatahaadaha ayaa la sheegay in ay cagta marisay dhulbeereedii ku yaalay agaarka webiga. wasaaradda howlaha guud ee Jubbaland ayaa diiwaan gelisay in biyuhu ay jareen ilaa iyo 60 wado oo muhiim u ahaa isu socodka dadka iyo ganacsiga ee saddexda gobol ee Jubbaland. agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland, Aadan Faarax Gaarane, ayaa sheegay in dadka reer Jubbaland ay wajahayaan xaaladii ugu adkeed. dadku waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo, gurmad qaran baa loo baahan yahay. xaalad degdeg ah oo runtii waxaan ku jirnaa midii ugu darneed, ayuu yiri agaasimaha ayaa sheegay in 138,000 oo qof ay hadda ku go'doonsan yihiin fatahaadaha iyo daadadka ka jira deegaanada Jubbaland. waxa uu intaasi ku daray inay adag tahay in gargaar la gaarsiiyo dadkaasi. caqabadaha hadda na soo gaaraysa ayaa waxay tahay in gargaarkii loogu talagalay deegaanadaasi ay hay-adihii la yihiin meelo ay marsiiyaan. hay-adaha waxaan ku qasbeynaa in mashaariicda loo badiyo lacagaha dadka moobilada loogu shubo si ay waxa ay awoodaan ay markaasi ugu gataan, ayuu yiri agaasime Gaarane. deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa iyana ka mid ah meelaha ugu daran ee ay halakeeyeen daadadka iyo fatahaadaha iswata. in ka badan 50 qof ayaa ku geeriyooday saameynta bini'aadanimo ee ka dhalatay roobabka ka da'aya gobolada Koonfur Galbeed iyo bartamaha Soomaaliya, sida ay xaqiijisay hay'adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka ee Sodma. xafiiska qaramada midoobay ee xiriirinta arrimaha bini'aadantinimada ee OCHA ayaa sheegay in tirada dadka ku barakacay qulqulka biyaha ee toddobaad gudaheeda korortay laab. hay-adda OCHA ayaa sheegtay in musiibadani ay saameysay 1.7 milyan oo qof guud ahaan Soomaaliya.